ku qabnaa waa ku tolaya taag balanay degan anagu dawladda hoose ayaa dee xaq u leh inay soo kiciyaan oo is soo gaarsiiyaan laamaydo ya dee hadda is soo gaarsiin waayeen ilaahay daciid uu hawdiro dawladda hoose aanba dawlad sare ciid uu ilaahay hawdo isaga awood leh macal salaam garanayna way halkan waa wada sharciyeysan guriga waa kan soo jeeday waxaan ku cabanaa waagii beryo xashiish baana la hordhigaa dawladda hoose hadday wadadan banayso wadadan kale istaa ka soo leh hatay ku dhacasaa mood annakana waa inoo fudaan sa dhuu markuu roob gudow daacun baa meesha ka dhalanay ciyaalka xanuuno badan bay ka qaadayaan mooto midda kale xashiishka waagii beryo waa la dhigaayo biyuna waynu ku fadhiistaa mooto maxaa dhibtaasa noo taala meesha halkan dadka mobila lagaga qaadaa hablaa lagu qabta halkan marka habeenka ay fiid ka tahay mooto marka khatar bay ku sugan tahay ammaankeedu waa halis waa gartay habeenkii waxaa hadduu fiid ku dhaco laba mari kale wada oo dee cashuur guri baan bixinaa gaari cashuur baa laga qaadaa haddaan wadani soomaaliya u dhashaan in wada lebanayan ka codsanay oo dee wadooyinka nimaan caafimaad leh haladda adduna ay imnihesha gargaarka ku dhowdaan meesha yaa inoo iskaga tagoo lacabbaan laga qaadaa waa gartay oo gudeehadaas waxway ka baqdaan meesha tamar gurigeena disay qaad baa bilaa qaad lagu leeyahay waa gartay waxaas sharaf lahaan u codsanaa dawladda hoose inay wadaa noo banayso okay oo wadaa toosna laga dhigo oo dadku ay soo maran dee oo sidaa halkaa ilaa toos u noqoto ismuuna uu sii qodhaya oo sii socda mar walba waa gartay markaas taasaan doonnaa waaye